kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maanta kormeeray shaqooyinka ka socda garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulla cismaan ee magaalada muqdisho. kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu weheliyaan wasiirka duulista hawada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa xog wareystay howlwadeennada garoonka muqdisho. mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa ku ammaanay wasaaradda duulista hawada sida ay u fududeynaya socdaalkooda waxa uuna kula dardaaray ay sii laba jibaaraan. garoonka caalamiga ee aadan cabdulla cismaan oo shaqeeya habeen iyo maalin ayaa waxaa xilligan ka muuqda horumar dhinac walba ah. waxa uuna wasiir omar ballan qaaday in ay joogteynayaan horumarinta garoonka iyo guud ahaan arrimaha duulista guud ee dalka. bile mire maxamed, saaf tv magaalada muqdisho.